Ururka nabadda iyo midnimadu waa urur u aasaasan ka shaqeynta horumarka gobollada bari, waxaana guddoomiye ka ah Cabdicasiis Ibraahin Maxamuud Axmed Cali, sidoo kalena ah guddoomiyaha Maxamuud Axmed Cali Foundation. Ururka nabadda iyo midnimadu waxa uu gobolka Togdheer ku qabtay intii uu aasaasnaa doodo iyo kulamo kala duwan, kuwaasi oo lagaga hadlayo horumarka gobolka Togdheer iyo qiimaha ay leedahay nabaddu iyo barnaamijyo kale oo qiimo badan. Ururka nabadda iyo midnimada ee guddoomiyaha uu ka yahay Cabdicasiis Ibraahin Maxamuud Axmed Cali waxa uu kulanu qabtay culimada ugu waaweyn gobolka Togdheer, kulankaasi oo ahaa kulan casho sharaf ah, waxaana sidoo kale goobjoog ahaa culimo kale kuwaasi oo gobolka Togdheer u joogay howlo dhanka fidinta dacwadda Allaah. Sidoo kale ururka nabadda iyo midnimadu waxa uu kulan ballaaran u qabtay intii uu aasaasnaa haweenweynaha gobolka Togdheer, kuwaasi oo isugu jiray haweenka aqoon-yahannada ah iyo kuwa madaxda ka ah xarumaha daha dawladda iyo kuwa caalamiga ah. Ujeeddada dulucda guud ee haweenku isugu yimaadeen ayaa ahaa sidii ay uga wada hadli lahaayeen caqabadaha kala duwan ee dhanka caafimaadka iyo waxbarashada, iyo doorka ay haweenku ku leeyihiin siyaasadda iyo doorashooyinka, iyadoo ay Soomaaliland ku soo wajahan yihiin doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka. Haweenka ayaa si weyn ugaga wada dooday kulankaasi caqabadahaasi hortaagan, iyagoona uga mahadnaqay guddoomiyaha ururka nabadda iyo midnimada Cabdicasiis Ibraahin Maxamuud Axmed Cali oo kulankaasi qayb weyn ka qaatay. Waxaan doonanaa inaan ka hadalnaa waxa weeye xaaladaha ama maxayda caqabadaha, ha noqdaan waxbarashada, ha noqdaan caafimaadka, ha noqdaan waxa ay haweenka burco caqabadaha ugu waaweyn. Intiina halka fadhiga dhammaantiin waxaad tihiin dadka ka shaqeeya ama ku ogogle ama gacanta ku haya caqabadaha iyo xaaladaha aan doonayna inaan ka wada hadalno. Sidoo kale intii uu aasaasnaa ururka nabadda iyo midnimada Soomaaliland waxa uu shahaado sharaf guddoonsiiyey madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi, taasi oo ku muteystay madaxweynuhu shahaado sharaftaasi hirgelinta dhismaha dekedda weyn ee Mayd iyo mashaariicda kala duwan ee horumarineed ee ka socda gobolka Daadmareed oo uu kow ka yahay dhismaha laanta baanka Oodweyne oo xukuumadda Soomaaliland ay ku guuleysatay hirgelinteeda, waxaana guddoonsiiyey shahaado sharaftaasi islamarkaana uu soo wakiishay guddoomiyaha ururka nabadda iyo midnimada Soomaaliland Cabdicasiis Ibraahin Maxamuud Axmed Cali, ismaan kaahin oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliland. Sidoo kale ururka nabadda iyo midnimadu waxa uu kulan loogu mahadnaqayay wasiiradii, odayaashii, cuqaashii iyo ergooyinkii ka qayb qaatay nabadaynta LFN ugu qabtay magaalada Burco. Kulankaasi oo ahaa mid qiimo badan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, saraakiisha amniga, culimo awdiin, waxgarad, mujaahidiin iyo marti sharaf badan. Maamulka gobolka iyo kuwa degmada oo ka hadlay madasha ayaa u mahadnaqay Cabdicasiis Ibraahin Maxamuud Axmed Cali oo ah guddoomiyaha ururka nabadda iyo midnimada oo soo qaban qaabiyey kulankaasi. Ururka nabadda iyo midnimada anigoo ka wakiilay guddoomiye Cabdicasiis Ibraahin Maxamuud Axmed Cali oo ah guddoomiyaha ururka nabadda iyo midnimada, in aanu caawa halkan ku maamuusi doono ugana mahadnaqi doono dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliland, gaar ahaan golihii wasiirada muddada dheer iyo odayaashii madaxdii dhaqanka iyo waxgaradkii u fadhiyey CELFWN, dowladdu markasta oo ay wax wanaagsan qabato qarin mayno, waanu sheegaynaa, waa uga mahadnaqaynaa, waanu ku garab istaagaynaa. Aanu golihiisii wasiirada ee halkaasii tegay uga mahadnaqayno ururka nabadda iyo midnimadu ku maamuusi doona caawa shahaado sharaf iyo haldoor badan oo kaloo hadday tahay madaxdii dhaqanka, madaxdii culimada laftooda oo iyaguna door aan yareyn ku lahaa arintaa, inaanu iyagana ku maamuusi doono shahaado sharaf. Ibraahim Cali iyo qodobada midnimo waxay in badan nagala shaqeeyaan arrimaha horumarka. Ilaa 7 maalmood bay noo shaqeeyeen ismariishii bitiyay. Waxaan qabanaynaa inaan sheegay maadaama inuu ka muuqasho badan tahay aad iyo aad baan u soo dhoweyna. Waxaan ku faraxsanahay mar labaad iyo saddexaadba inaanu halkan ka sii aba qaadno. Waxaan u mahadcelinaa haddaan nahay dhalinyarada gobolka Togdheer, cid kasta oo ka shaqaysay nabadaynta CELFWN, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay cuqaasha, hadday tahay haweenka, iyo hadday tahay ururka halkan aan caawa suuqa keenay u fadhinaba. Annaguna akademiya ahaan waan idacsuumaynaa gruubkiina tiimka hawshan ku jira ee hawshaa nabadgelyada ka qayb qaadanaya waliba qurba joogta. Waxaanaanu jecelnahay in la sameeyo gruubo iyo meela networka iyo beijaj iyo dhul nabadgelyada iyo muhiimadda leedahay iyo wadajirka
lagaga hadlo waxaan aad u soo jeedin lahaa manaahijta waxbarashada bar inaynu ku darno jiilkii guulaystay ee saxaabadu wixii ay ku guulaysteen dhallinyartan ama ururkan magaciisu halkaa ku yaalla ururka nabadda iyo midnimada ee barnaamijkan ama munaasibadda talcaawa aan isugu nimi soo diyaariyey hadday qurbaha joogaan sida la sheegay iyo hadday dalka joogaanba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaan ka guddoomeeyey ururka nabadda iyo midnimada shahaado sharaf ay ugu talagaleen xukuumadda uu hogaaminayay madaxweyne muuse bixi cabdi gaar ahaan madaxweynaha iyo wasiiradiisii ka qayb galay ee hogaaminayay wasiiradana maxamed kaahin axmed ee nabadda ceelafin afarta bilood u fadhiyey iyo intii kale kala qayb qaadatay hadday salaadiin iyo culimo iyo cidka codkarba tahay ayaan ka guddoomay ururka waxaan leenahay aad iyo aad baan anigoo gobol ahaan usoo dhoweynayaa madaxweynahana aan ugu gudbi doonaa shahaadadan ay uu ku mutaysay ee nobel varayska ah aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya sidoo kale ururka nabadda iyo midnimadu waxa uu kulan ku saabsan horumarinta gobolka Togdheer uu qabtay dhallinyarada magaalada Burco kulankaasi oo ahaa mid qiimo badan ayay dhallinyaradu si weyn kaga wada hadleen kaalinta ay ka qaadan karaan horumarinta gobolka cid baynu biil ku siinaa subax bil walba timeshiidka aan buuxiyeen mushaar ku qaato mid labina buu cid subax walba u soo kacda ay ku qaadataa laag marka ciddaasay tahay inay cabdirsaaq ka faa'iidaysato oo cabdiciis ka faa'iidaysato ururka nabadda iyo midnimadu isagoo ka duulaya muhiimadda ay leedahay dhiirigelinta dhallinyaradu waxa uu munaasibad casha sharaf ah ugu qabtay magaalada Burco saraakiisha kasoo qali jabiyey dugsiga tababarada saraakiisha ee cabdilaahi askar dhallinyaradaasi oo iskugu jiray gabdho iyo wiilal ayaa ka kala tirsanaa qaybaha kala duwan ee ciidamada somaliland waxaana goob joog ahaa madasha casha sharafta ah ee lagu soo dhoweynayay saraakiishaasi maamulka gobolka Togdheer saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka ee gobolka Togdheer iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer guddoomiyaha gobolka Togdheer maxamed diiri yahay dalshir saraakiisha kala duwan ee ciidamada gobolka Togdheer mid ka mid ah dhallinyarada saraakiisha ah ee kasoo qali jabiyey dugsiga tababarada saraakiisha ee cabdilaahi askar ayaa uga mahadnaqay guddoomiyaha ururka nabadda iyo midnimada kulankaasi uu qabtay waxa kaloo naga qayb qaatay oo shaqsi aad u qiimo badan oo garanaysa dhammaantiin kana qayb qaata mar walba isgarab taaga dhallinyarada gobolka Togdheer aan dheerahay ee gobollo fara badan cabdicasiis ibraahim maxamuud axmed cali oo cashadan isaguna qayb weyn ka ahaa codsi kastoo dhallinyaradu u gudbisana ee qayb weyn ka noqda yirina wax kastoo aa u baahantihin ma diyaar baan idinle ka dhallinyaro ahaan iyo ka gobol ahaanba inta maanta waa dadka sii jeeda dadkii dhaxli lahaa waa jiilkiina taagan aad iyo aad baan idin soo dhoweynaynaa saddexda tali ciidanba hadda halka way ka muuqdaan tan iyo muddadii uu aasaasnaa ururka nabadda iyo midnimada somaliland ee uu garwadeenka ka yahay cabdicasiis ibraahim maxamuud axmed cali waxaa si weyn looga dareemay gobolka Togdheer dareenka dad iyo dal jacaylnimo ee ururka nabadda iyo midnimada somaliland ilaahi maxamuud muuse xudayfi wararka telefishinka ariel magaalada burco